madaxweynaha Faransiiska ayaa laga helay cudurka corona sida uu baahiyay xafiiskiisa 24 jirkan ayaa la sheegayaa inuu maray baaritaan markii lagu arkay astaamaha cudurka waxaanu hadda ka dib gali doonaa 7 bisha oo karaantiimays ah si aanu dadka kale ugu baahin warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu wali sii wato hawlihiisa shaqo Faransiiska ayaa dhawaan lagu soo rogay bandow xilliga habeenkii ah isla markaana lagu xakameynayo cudurka lama oga xilli uu ka dhacay cudurkani balse xafiiska waxa uu sheegay in la baarayo dadkii ka ag dhawaa madaxweynaha waa Hibo Ibrahim Ismaaciil Star TV.